waxaanu ku heshiinaynaa koox iyadoo la salaan cashab iyo caana wuxuu u tashay ninkii la odhan jiray ducaala dheere reer xadar isagoo aroosa oo hadeerad xukmahayo niman u yimaadeen martiya oo waaweyn oo habarshaalaa ayuu wuxuu dooray in suud loo qalo dabadeedna markii mas-uuliyaddii ay baaqsatay waa kii asagii soon layar kaftamaya afarta gabayga akiriyey naag iyo hanaan xidhitinimo wahantiiyo soore laba lahinkiyada wahu guri kii horrayn jiraya aqalkan hindiya soore ool xaqab la ubuuxa aan hanka caanuu ku jirin xaalad taruujooda suurima hagaageena waxbaa loo xadoodin waa kii loogu soo jawaabay iidooshal fududa wuxuu sugaya muudhowro dabeed markii gabaygii dabeed soo tirshay ducaale dheere gabaygaari soo tirshay waa sii salaan lagu xelo furay sadogii ku xelo furay yidhi gabayga labadaa gabay wax ka dambeeya yaa la tirin halkaa lagu gooyay dabeedna salaan waa sii dee sadogii dhaartii ee kaga bixi kari waayay oo iska aamusay ducaale dheere oo ka yimi ogaadeynaya oo sadcaala yaa gabayay idina maqlay mays wuxuu yihi laal qalaar iyo sabaan dhibicna loo waayay kadhu waxaa ka dhowday karunan ka dhaasha yeeli hagoogani yay u duulay saddex iyo toban iyo isagu inamadiis laba boqol alaan bays heegaanu ka waabtay geedo hagaraada maanuusaliyeb masaladii halkaa maray yaadaa ka baaha la yaahdaa dhacda ina dhoble yaa laysay caruurtii salaan salaanoo soo gudayaa mahayado caruurti dagaalaysa jama iyo axmed salaan iyo cali iyo nabal warama nabad oo maxaa caruurto uu gabyay mayy wax ducaale dhacanta u dhaa dhibna soo tolan qumuhu ka dhawadeen adhoogti uga qaadi in wax dhalaba dharay mare ula shaadifi dhax u asburay qaar haddaa dhowr intuu qaday baka sanduuqda dhexgalay dhoofka soo degay in wax dhalaba dharay mare ula shaadifi dhibaatigu qabayeen wasaba dhogoryara u geed dhanka madaxda waa kaa ku dhigaysa madii dheerayd waa kaa dhibaday baa qabkii dhumucda weynaay in wax dhalayba erag baa horeugula shaadifi nimanka geeraa ku dhigay waa adan cadde iyo hadde xerta bare iyo waa qolaa boqdhamoreeeewasan guray waxaa maqlay ducaale dheere ducaale wuxuu tidhi gabaygaa uu kusoo kaa ka soo jawaabayo wuxuu iseedow soo fog sarkaalkuba mar buu sahayda waayaya saabaanka waa laga tirshaa suugi daaradee inaan waya faraseeraha saacanaa furaya samri waa salaankii wax badan layga saamaxaya sawdkii horeeta iyo xaw yaa kaga sariigtaaye odagaosanablaas inta wadayaal saadl meesha wadhaga saahid bay garan saahid qamaan waa ninkii reer dalalo halkaasuu ihelin doonaa allahu akbar allahu akbar haddaan aniguna ufulaya wuhi faraska salaan salaan ninkaasi u gabi inankiisii qoro oo jaamacseed la yaaho yuu ku halqabsaday wuxuu sadow ducaalada haddii seexa laga waayo sada inaan lahayn karin ninkaatiisay garan waayo ragnana uusan jiidkii wado oo saa ilaa badan ee saan joogsan wada waxbay saayanaysaa adigu anigoo salaanana haddii laysa digi waayo yaabaya maxaan sugu cadiyaa saabid lahimadi si baaro oday waa kufaasamay la rooraay safka cali leh sawjada dhashay iyo sadiga nuugay inamada suqaarka hablaa timaha saydhay sanfirxun dadkaygu yeesay abtooxiga saddex jeer dulqaaday hadday saayi tahay maanta sayaxaadda adigaa la yimi suuqa kayrade adigaa sallaandheer la koray sahiyo geeraar raggeenni sokeeyi ahaa saasadaa yidhi saqrada iga hel waa tan wax badan sabr ku dhahadigu sangasa gurada nuuraada muusoo sasabayaay wadaadkii baryaa saaxiduu sulux ka doontaay suubaalintiibuu wadaa suufismarintii ulesaafirta iyo tulkaa iga sameeyaada inaa si dhegdaal ku dila wasnaaribay wax dhaxaan xiniyaa ka saray midaas sinaydeen suntan qooshay waada iyadaan kaaga sahay yeelo adna inaad samuutaha qulqulin waa si la hogaayo dhurtuse waxay ka sicir qadataa serinka nowriish saadaasha roob waxay wadaa sagal kaniileed subxaanyadana saar magashaadsaa wisaabahad wax jadeerku sanaqaad u yahay soonahiyahii carmada geeda kale waa u sarsunan cabiidkeed soonqaadku biluuhu u yahay saacid iyo khayr sidaal ayaamna waa jimcaan laga siyaartaa salaad laguma waajibin ninkii suufiyaad qabe ninlaa waxsiiyaa beryuu sadaqadaystaay goortuu sakada raaciyana wuu sayidiyaa dabadeed samaan buu helaa saayid iyo khayr rusushii adhiga loo safiray siqiigii iimaanka iyaguba sawaabka lama degin saadadii hore maada ka saayida guusamada loo nuusud
gaaladana sidoo kale warama sootadii dheer saraakiil shaqal siyaasi gudaysay ku bixisay halka gabayna nuur dhago cunba saaca ku ahay annagu waxaan saxay markuu suura gelayay waa taan siyaasi khadiin jiray mowsil sanadii alla ilaahay sidaa uu gooyo sar kalaan dhanib yeyo dhulla aad hore ee saamata faras sayax dooga waa timan yiin salaax nabadeed sayagal sayagal marmariyay haduu si cabadar kuun isaga sagal qaday haddaan nadi ku saajisay dirba waxaad la ogtahay in aan dadku suureyn kordaysa aad aan shidii sanad dhawtada faraska gabuubay yaa gaadhay buu leeyahay marka kordaysa aad aan nashtay sanad dhawka sanad dhawtage sudci iyo geer iyo mambo fadhiya sida reer hagaari aan wada saraay iyo laqwiyo sawd xun iyo ceeb si aragba muddo intuu saa ku faanayay sadowkiiba looga maray sanad galahay dirba wuxuu salaamkeeyay markuu soo fayalay sooraanta goortu dugu sagay dhacantii farsarka ma soo gali markuu booday saaxabkii waa nima sarada dadnimada saaka ka horow koona waxtu ku soo leh sabxi ma dhawtu fiigada saaxadaan kaga tagay salaay hadii boor aad mud wax ka iftiin soo fe kugu duugay saabaana aan kugu xidhay sagabihii koore saaxsiin yihiin aad aad u leysay din labadeen subka xarig seetada luga kaasan qari doonta ninkii aniga ka igu suqray saaxa kuma bixin waa taa tadbiq qashay ta kaas ka tagu kuda silsiladda asta lagu xidhay ducaala dheerago waa xaga gooyay dhinac gari gabay dambana laguma maqlay uu ku dhaqa beela gabaygaana silsilad baa lagi dhacdaado halkaasuu maray.